السلام عليكم سو دواد اصحابي مانتا وحاد نشرح دونا فيلم شينيس رومانسي او لو مغعاو سويت كومبات هدا بداو او تحدر بلوغا فيلم كا وحينو عرقنا فانجيو او اه دقالي هاند او في عن عيارة امم ايقا اي قبل كان دوان اي بلوضي عيارهان إلا إيو هدنا هالمر لغما أدكان قولشي وينيت إي أي دوان جارتي أيا فانجيو كاركتاي ميد عانكا دح نقطة بلشادة دحيدة أي نو ديب أملي عسنو فانجيو إنت أي سنفيريها النقون وحينو عرقنا إيادا أو أوو جيدا أو جنعصادا مع القبين أه وشي جيسا إني ربطو إني فيريها النقطة أوو جيد هاد إيجير وحو كفيليي إني جنعصي قويسكا كعاويسو ساز درتيد أوو جيدا أو كان يدجبي أيادا انتا اسكدب وحا هادنا فيلم كلاغو توسايا مينغ تيان او اه ويل لالينير اه او كنو المغالة دا ماكاو وحا لاتلاتاي لابا ولالو او يرير او هادا ديكتا دوكسيغا دهي عرورتان مينغ تيان اي مسولي دودو سارن تهي تان اي مركي اي هوي دودو كتاكتاي ابوهدونا او دينتاي ولال كيسا كير وحو جعلي هاي داوشا دا عيار تا ام ام ايغا اساقونا مروالبا كداوضا تيفيغا وحونا جعلي هاي دقالي هندا لغو مغعابو فانجيو تاس او او كتل مامو بخورد سي او ولاليه سكير او خوذيو مينغ تيان وحو اسكاقات تغي جامعة دا اساقونا بلاباي انو كشقايو مقايد او او عنتا قريها او قيو داد كسو دالبادا هاتن وحاكالي او او اسكو دايا انو كبيرو جامعة اساقونا رادينايا ديق وحبرشو سي او او سي واتا وحبرشا ديسا مالين مال ما حكمت اها اساقو شقادة كجرا ايا لغو يري عنتا او قيو توبار arintan aad bay u adkaatay isaga sababtoo ah meeshu way fog tahay waqtiyarna uu haysta sida caadiga ah Mink Tian wuxuu xifdisan yahay dhamaan wadooyinka iyo luqeyada magaalada taasna waxay isaga ka caawisaa inuu si hufan u guto shaqadiisa marka uu meesha ku dhawaaday wuxuu arkay haweeney ganacsato maskiin ah oo ururinaysa alaabtii gaarigeeda ee ka daadatay intii uu ayada caawinayay ayaa gaarigeedii si taraaraxay oo u wadada sii galay markaas waxa meesha ku sugnayd dagaalyahanadii MMA ga Fang Yu taasoo laaday gaariga si uu u istaago wax fiican ayay qabatay laakiin waxyeelo badan ayay geysatay maadaama uu gaariga jabay marihii oo dhanna way burbureen markii loo sheegay inay raaligelin bixiso ayay maamada siisay xoogaa lacag ah maadaama ay waxyeelo u geysatay Mink Tian ayaa ka xanaaqay edeb darada gabartan oo wuxuu sii watay hawshiisa Fangyu oo markaas aaday macalinkeedii hore ee dhanka dagaalka ayay isaga weydiisay inuu la hadlo qoyskeeda oo u diidan inay sii wadato ciyaaraha MMA-ga laakiin macalinka uu diiday inuu la hadlo qoyskeeda maxaa yeelay ayada ayaa leh go'aankeeda markaas Mink Tian ayaa yimid oo ogaaday in macalinka cuntada soo dalbaday uu yahay macalinkiisii hore ee dagaalka isaga iyo Fangyu way is eegeen laakiin hadal iskuma darsan kor inta uusan maqaayada ku laaban Mink Tian wuxuu helay email uga yimid jaamacad bixinaysa deeq waxbarasho oo 700 ah si kastaba ahaatee jaamacaddu waxay ku taalaa gobol kale wuxuuna ku wareeray inuu baxo ama uu joogo maadaama ay walaalihiisu la qabsadeen nolosha magaalada Macau ugu dambeyn Mink Tian wuxuu go'aansaday inuu magaaladaas u guuro halka Fang Yu iyaduna ay qorsheyneyso inay jaamacaddaas ku biirto Mink Tian booskiisa waa nin naxariis badan oo wuxuu ka caawiyay inuu guuro wuxuuna siiyay shaqo cunto geeyid ah oo uu meesha uu u guuray kaga shaqeynayo muqaalka qaybtiisa xigta waxaynu aragnaa Mink Tian iyo walaalihiis oo u guuray guri cusub inkastoo uusan gurigan ahayn kan ugu fiican xaafadan laakiin gudaha guriga waa mid qurux badan walaalihiisa waxay u muuqdaan kuwa jecel gurigan taasoo ugu dambeyntii ka farxisay Mink Tian si uu guriga u qurxiyo ayuu wuxuu derbiga ku dhajiyay sawir isaga iyo macalinkiisa ah waxaa la sheegaa in Mink Tian uu la tababaran jiray macalinkiisa ka hor inta uusan geeriyoon kadib Mink Tian wuxuu caruurta u waday iskuulka oo uu nasiixay kubiirada shaqadiisa cusub ugu dambeyntii wuxuu markii ugu horeysay aaday jaamacadda wuxuuna iska diiwaangeliyay jaamacadda sportiska ee ugu wanaagsan gobolkan sanad ka hor jaamacaddan kaliya waxaa dhiganayay gabdho gab ahaantii Mink Tian wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah ragga ugu horeeya ee jaamacaddan ku soo biira si kastaba ahaatee markuu yimid
wuxuu garwaaqsaday inuu yahay ninka keliya ee ka mid ah boqolaalka gabdho ee jaamacadan dhigata. Wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo inuu si qaldan u akhriyey warqadii minxadda sababtoo ah nin dhan ugama jeedo jaamacadda. Habluhu way xiiseynayaan inay rag ku soo biiraan jaamacadda. Si lama filaan ah wuxuu arkay Xiaomi oo ah gabar ardayad ah oo u labisata sida wiilasha, jecelna ciyaaraha feerka iyo iskeytka. Mingtian si qalad ah ayuu nin u mooday ayada, isagoona isla markiiba u sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu nin kale jaamacadda la dhigto. Iyadoon sixin asaga, ayay Xiaomi tinteeda ku dhejisay biin yar oo basali ah, waana ay isbartay isaga. Mingtian aad ayuu u naxay oo uu raaligeliyey ka hor inta aysan ka tegin. Maamulaha jaamacadda iyo macalin lagu magacaabo Master Wang ayaa walwalsan, sababtoo ah markii hore 10 rag ah ayaa soo codsaday jaamacadda, laakiin raggan kadib markii ay arkeen inay jaamacadda gabdho keliya tahay, ayay dhammaantood jaamacado kale u wareegsadeen. Hadda Mingtian ayaa ka haray raggaas. Maamulaha ayaa Master Wang ku amray inuu sameeyo wax walbo si Mingtian uu ugu qanciyo inuu jaamacadda sii joogo. Banaanka, habluhu waxay bilaabeen inay Mingtian dhibaan. Mid ka mid ah gabdhaha iyo Xiaomi ayaa si fiican u foodeeyey, laakiin wuu qiyaameeyey ayaga si ay dhinac kale u eegaan, waana uu ka soo orday. Intii uu jaamacadda ku sugnaa ayuu la kulmay Fang Yu, isla markiiba wuu aqoonsaday inay iyadu tahay inantii dhibka badneed ee ka timid magaaladiisa. Waxay si lama filaan ah gacanta ugu qashay boorsadeeda, waxayna siisay lacag si uu faashad ugu iibsado. Mingtian wuu ka cadhooday habdhaqankeeda maaliyadda ku dhisan oo wuxuu ka dalbaday inay raaligeliso, laakiin Fang Yu raaligelin ma oggola. Ka hor intaysan bixin, Mingtian wuxuu ku yidhi gabar edab daran oo dhaqan lahayn ayaa tahay. Tanna Fang Yu way ka caraysiisay, markaasna ayay u sheegtay in maalintii ay gaarigu u laaday si ay u badbaadiso gabar yar oo waddada maraysay. Ujeedkeedu wuu wanaagsanaa, balse waxay dhibaato ku sababtay maamadii alaabta lahayd. Fasalka dhexdiisa, Mingtian ayaa dhex fadhiya dhowr gabdhood, sidaasna kuma faraxsana isaga. Gabdhaha oo dhan isaga ayay eegayaan, inkastoo isagu aanay taa danaynayn. Dhanka kale, Xiaomi iyo Fang Yu waxay si wada jir ah ugu tababaranayaan qolka boksinka ee jaamacadda. Waxaa la sheegaa inay labadan gabdhood yihiin saaxiibo dhanka boksinka ah. Xiaomi waxay aragtay in Fang Yu ay mar walba maskax ahaan maqan tahay, oo markay weydiisana Fang Yu waxay sheegtay in faallooyinka qalafsan ee Mingtian uu ka dhigay inay dib uga fikirto habdhaqankeeda. Muuqaalka qaybtiisa xigta, Fang Yu guriga ayay joogtaa, iyadoona mar kale ka fikiraysa Mingtian, waxayna ayada dib u xasuusatay yaraanteeda. Markay yareed, waxaa la sheegaa in waalidkeedu ay diidanayeen inay inantooda u arkaan sida gabar oo kale. Waxay had iyo jeer doonayeen wiil, sidaas darteed markay dhalatay waxay ula dhaqmeen sidii wiil oo kale. Iyadu looma ogoleen inay timaha dheereysato ama ay xirato dharka gabdhaha. Waxay kaliya aamintay inay gabar tahay markii uu walaalkeeda ka yar dunida ku soo biiray. Dhalashada walaalkeeda kadib, waxay waalidkeeda u ogolaadeen inay xirato dharka gabdhaha. Aad bay u faraxsaneed, laakiin asxaabteeda oo dhan waxay aaminsanaayeen inay iyadu tahay wiil, waxayna ugu yeerayeen Wiilo. Dhacdadan waa ay dhibsataa ayadu mar walba ay soo xasuusato. Dhanka kale, guriga Mingtian, walaalkiisa ayaa hurdada ka soo toosay isagoo feer hawada u tuuraya. Mingtian uu ku qoslay ka hor inta uusan soo xasuusan in gabadhii uu la murmayay ay ahayd gabadha uu walaalkiisa taageero. Wuxuu u malaynayaa in Fang Yu indhaheeda ay u egyihiin indhaha hooyadiisa, taas oo uu isagu ka carooday maadaama ay hooyadoodu ka tagtay ayaga. Markaan jaamacadda, Mingtian waxaa si joogto ah u dhiba hablaha, isagoo xitaa diiradda saari kari waayay waxbarashada. Maamulaha iyo Master Wang ayaa dhanka kale ku farxay in Mingtian uu sii joogo, laakiin isagu wuxuu qorsheynayaa inuu jaamacad kale u wareegsado. Ardaydu wakhti badan ayay geliyaan ciyaaraha marka loo barbar dhigo waxbarashadooda. Naadiyada xirfadahooda waxaa lagu soo bandhigaa heer caalami. Gabdhaha qaar baa ka qayb gala boksinka, qaar taekwondo, qaarna jimicsiga iyo wixii la midka ah. Fang Yu iyo Xiaomi waxay ku jiraan naadiga boksinka. Ardayda cusub waxaa lagu dhiirigeliyaa inay eegaan dhammaan naadiyada oo dhan si ay u doortaan midka ay jeclaan lahaayeen inay ku biiraan. Intii uu Mingtian eegayay naadiga boksinka,
wuxuu arkay Xiaomi iyo Fengyu oo fiirtamaya. Wuxuu la dhacay xirfadda Fengyu, taasoo la mid ah xirfaddii macalinkiisa. Wuxuu u qaatay inay aayada la soo tababartay macalinkiisa, laakiin ugu dambeyn wuu ka soo tegay meesha. Gabdhaha oo dhan waxay isku dayeen inay Ming Tian ku soo daraan naadiyadooda, iyagoona xitaa isku dagaalay isaga. Si uu uga fogaado gabdhaha, wuxuu go'aansaday inuu ku biiro naadiga dabaasha, kaasoo ah kan ugu dadka yar. Si kalsooni leh ayuu barkada isku tuuray oo uu u quusay, isagoo sugaya inay macallimiinta u yimaadaan. Ayuu arkay barkada oo ay ka buuxaan dhowr kaluun ama malaay, tanina yaab ayay ku noqotay isaga. Haweeney ayaa markaas ku wargelisay in naadigan loo kala diray sababo la xiriira ardaydiisa oo yaraatay, kadibna barkadan loo beddelay barkad malaay. Tanina wuu ka carooday Ming Tian, oo wuxuu go'aansaday inuu jaamacad kale u beddeshto xitaa haddii ay qarash ahaan badnaato. Wuxuu walaaciisa u gudbiyey Master Wang, oo ka baryayna inuu sii joogo. Master Wang xitaa sawir ayuu ka qaaday Ming Tian oo uu ku dhejiyey musqulaha cusub ee ragga loo dhisayo, laakiin markuu diiday oo uu marar badan ka codsaday inuu jaamacadda ka tego, ayuu Master Wang sheegay in habka jaamacad beddelashada ay tahay mid fudud. Keliya waa inuu buuxiyaa foomkan oo uu ku ridaa sanduuqa boostada ee jaamacadda. Ming Tian wuxuu sameeyey sida loo sheegay, laakiin wuxuu wajahay dhibaato yar markii uu sanduuqa ag tegay. Koox dumar ah oo ka mid ah qalinjabiyaashii ugu horreeyey ee jaamacaddan ayaa ka soo horbaxay si ay asaga u joojiyaan. Iyaga waxaa soo diray maamulaha si ay Ming Tian uga joojiyaan inuu foomka sanduuqa ku rido. Gabdhahan la tababaray ayaa si fudud uga adkaaday isaga, oo ayna dib ugu celiyeen xafiiska Master Wang. Macalinku mar kale ayuu diiday inuu Ming Tian beddeshto jaamacadda, laakiin wuxuu jaamacadda uga dhigay free. Waxbarashadan bilaashka ah Ming Tian ma diidi karo, sababtoo ah dhaqaale xumo ayaa haysataa, mana uusan diidin fursadan. Laakiin wuxuu weli ka cabanayaa inuu isaga keliya rag ka yahay jaamacadda oo dhan. Kadib Ming Tian wuxuu aaday musqusha qaybta dumarka, laakiin Fengyu ayaa laaday isaga oo musqulaha dumarka ka soo ceyrisay. Muuqaalka qaybtiisa xigta waxaynu aragnaa Xiaomi, Fengyu iyo asxaabtooda oo jooga qolka jalaatada lagu iibiyo, halka Ming Tian uu u socday inuu cunto geeyo. Marka uu arkay dhallinyaro cunug yar jiidaya, ayuu cunuga ka caawiyey inuu cararo, laakiin isaga ay raggan beddelkiisa qabsadeen oo ay u kaxeeyeen garoonka. Iyagoo u hanjabaya ayaa gabdhihii jaamacadda goobta soo gaaray. Marka hore waxay isku dayeen inay hadal ku xaliyaan dhibaatada, laakiin markay wiilashii gacan bilaabeen ayay iyaguna dagaal ku bilaabeen. Halgan dheer oo madadaalo leh kadib, gabdhihii iyo Ming Tian waxay ku guulaysteen inay ciirsadaan wiilasha. Ming Tian wuxuu u mahad celiyey gabdhaha, iyagoona saaxiibo noqday dhacdadan kadib. Inkastoo uu nacayay jaamacadda iyo gabdhaha, ayuu Ming Tian ugu dambeyntii go'aansaday inuu jaamacadda sii joogo. Maalintii dambe ayuu Master Wan u tagay oo uu u sheegay inuu aqbalo inuu jaamacadda sii joogo. Isaga iyo asxaabtiisa cusubna sidaas ayay jaamacaddii u sii dhigteen, iyagoona rajaynayay inay wada dhammaystaan 4 sano ee jaamacadda. Intaasna ayuu ku dhammaaday filimkan. Subscribe saar kanaalkan si aad u hesho muuqaalo badan oo kan oo kale ah. Furo gambaleelka oo noo reeb like si aad u caawiso kanaalka. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.